شروينهان و ها شروينه لحادي چالية دا سومالي لان دالك چرملكا ايا كاقب سومي مغالا دا بونا دالكاسي مناسبة دان وحا سيدو كلا حلكو هغانك چالية دا سومالي لان لوغو كلا وريچيه قدومي هوري چالية دا هاند عبداللهي يو قدومي ها عصوبة اي چالية دا مختار احمد آدن ويوهلين ايان قدومي كحيجين كيس عصوبة يحقيا ها عصوبة چالية دا سومالي لان مرت شرف اقويهان وحقرا دا هاوين مسوليين تا اصحاب تا قرنكا iyo urrada siyaasadda Soomaaliland iyo gudoomiyaal hore oo jaaliyadeed oo goob joog ah munaasabadana ka hadlay ayaa hoggaanka cusub u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan arrimaha jaaliyada ta cusubna waxa weeye Muqtar iyo tiimka cusub waxa weeye xil weyn baa fuulaya oo ma garanaysaa jaaliyada mas'uuliyaddu aad bay u adag tahay in yar baa ka soo baxda Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu مسؤولية داوين أي قادين إن إلهي أفضل هيو إن أنا قد جن وحل إن الله جبنا إن الله شقينه أو إن قام على قبنا ويقف كلية وحما قبنا كرو مركب وقف رحصنا هاي إن أنا مرتج من نيت على يد الصومالي لان با إن الصومالي لان ما أنت وحيو بعنا هاي مني ما حسب وما بعنا قفل وما بعنا قبيل وما بعنا سومالنا وحيو باهنتاي من نما دل كان ما انتو حيو باهن يهي قلب ميل وذا تشيدا عدود ميل وذا تشيدا عقل ميل وذا تشيدا ميت كان لوارد كتر هي صاحب كي مقع اسمه أبوان كي مصطفى حتى صور يبات كرر يبتاي دا صور وا سومال لاري يدا هرتو قبا يقوه رايل هاي صور وا سومال لاري dad ka reer soo war Soomaaliland mudnaanta iyo sharafta iyo karaamada ugu koobadna iyaga iska leh dadku waxa weeye carab iyo labada danba isugu dhaw siyaasada la isku qabanaya danaha la isku qabanaya laakiin waxa la wada leeyahay ka weyn waxa soo dhab mar koobaad waxaan u mahadnaqayaa dhamaan dadka reer Boon oo si qurux badan noo soo dhaweeyay oo ay ugu horeeyaan Xamse iyo gudoomiyaha cusub ee ilaahada Muqtar Axmed aad iyo aad baan mar koobaad ugu mahadnaqayaa marka labaad sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo jaaliyadii Soomaaliland oo ay isku wareejinayaan hanad oo ah gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha hadda cusub ee insha Allah la wareegi doono isagana ugu duceynaya hadii Ilaahay dhaado inuu Ilaahay khayr uga dhigo talada wanaagsan oo waafajiyo isku xiga maanta ayay soo gaadhay iyo dadteedu waa qabad anigu waxaan ka mid ahay dadka aad u hambalyeeya shimbir kuna baalasho ku duulaye jaaliyada waxa loo baahay inaynu la shaqeyno si walaalayaal aynu u aragno maxsuulka iyo waxqabadka jaaliyadeed markasta waxay ku galan tuun inaynu si loo shaqeyno ay baygu ruux qaban karaan magaalada Boon haddaan iraado aniga xudunteyda ku aasan intaasan ku soo leekaday waxaanan faraya cid walba oo qurbo ku dhalay caruur in luqadda Soomaaliga caruurtooda baraan waxaan u mahadcelinayaa khaasatan waalidkay oo iyagu la'aantood aanan maanta idinka hor qudbadeyn karay hawa fara badan ayay jaaliyaduhu soo qabteen oo ay u horeyso in wakaaladaha dadkeenu ay u baahan yihiin inaan qorno oo sameyno wasaaradda arrimaha dibadda ah oo sanaato sida wakaaladda imika qofba halkan jooga dhiicdu wakiisha ma jiro marka halka wax kaga xidhayeen dhulku rabay inuu yidhiyo tusaalaha uu yar baa bixinaya qof halkan jooga baa rabay inuu broker geesa ku yaala yidhiyo deedna way uu jaaliyadda u imaadaa wakaalad ka qabtaa jaaliyaddaas waxay markaa leedahay official email reference number waxa soo dhanay maxkamaddu ku aqoonsato taasna dadka u fududeynaa qofka soo halka jooga ayaan u sahlaa inuu howlihiisa fushto waxyaabaha ay jaaliyaddu ka shaqeyso wax kaliya oo ka mid ah horta wax maran oo la kala wareegay xubnaha jiraa oo baalaynida hawl culus baan lahayna sida tusaalahan magta oo kale dhaxalka qofka soo halka jooga ayuu jaaliyaddu wakiishaa xilka uu kala wareejiyay gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ambassador Jaamac Giire ku xigeenka safiirka Soomaaliland ee dalka Jarmalka waxaan doonayaa inaan waqtigeena soo istaajiyo gudoomiyaha hore jaaliyada Masarhan Cabdillaahi gudoomiyaha cusub jaaliyada Muqtar Axmed inaan leenahay hadal waa soo saxaysay waa maansan tahay saacad ku soo u tumacana iyo jaaliyadiisii Muqtar Axmed waxaan leeyahay shaqo culus baa ku shubaysaa hana waqtigii gudoomiyaha
حالت دل كيلو كترة ويكا دوني حالت ما كيلو كترة أولي هاو رفو نيسان يبعوليس فرقضان ويكا دي من عاو درينية لكن وحان دوريا إنا ندرسيو كل كبليس كلية هاي هدي قلبها لسيك الله وحولي يوقفوا بسكرايا شركة وحان بلان قاضينا أنا جاي تيم كورارا هي إلى شقين دونا إن شاء الله إن أنا كشقين دونا وغرين من نمدينا وحودا لها شينا الزوجيت كينا يمدين تينا إن نقطان تاد إسكور هيا من قبل إلى دجمو من دجمو إلى تولو تاد كورارا هي هكا ودا دجن إيكا كلا يمي قبل هذا سومالي لانو دم منهن تاد كوح غاري دورتي منهن هو رجع وشقين دونا وحنا هاي هو شقين دونا لما تذكر كواف في السد مجا عجود إيه جمهورية سمالا سكري تشيلاني هريال تي في دالكا شرملكا.